madaxweyne haddii kelmaddani ee tahay dembina tahay oo maanta qaran dumis loo arko. Waxaan xasuusannaa oo aniga weliba liiska historiga iigu jira madaxweyne isagoo presidency candidate ah 2022-kii weliba 2021-kii intuu soo istaagay yidhi weliba ex madaxweyne ahaa sida habkan hadda haddoo kale yidhi شباب سومنا بحن ها كونا وبحننا شيخ شريف شيخ أحمد موشنا حصتان وحويري ثم والله انتو صوب مراي مراي كل بلا كلمة دود أيو يقول شباب سومنا بحن ها بالي كونا وبحننا كمباريسم كو سمع لبضع ويرات تعلوس يتي دم بمضان هذي اسكم دي هنا بل اسكم يال نورديك هذا الحسوساتي سودو أريدك سبب ده المصدر. عمر وجاي جاشارو. 10 seconds مسين صار. أنتوا فرمات تيري وأنا آخرنا يا. وآخرنا. هاي المثال هو آخرنا أنا بقى. هاي المثال. كرات كيو كم كم قاعدن كرات ويعد صدق. يقهر ما. مياد تم أفكر إنه آخر. برواية هي برواية. وكاحن خن ميكا كاحن. جاشارو كسر وقت ما هنا. هاو م م م م وحيري. And into the Miso had Mohammed Tarifa's character. And Waha Besh Alam Besh Alamka and Garbudu Norfolk. Wahadi Dunnal Kale. Hada Dunnal Kale on the seed there you. Piri wa into the wood Missi. Simon Dries. Well, Asri had that actually in the Sanity Husri. Was an Inkal Ryan. Amatra will Mussolini Kleeter, Inkal Ryan. Oh, an Absway. Wuri had deeker. دي قف والبطولة ديسة يحول ديسة أيوة إسكرع عنايا قارن نبضون هالكاس أي ناقة بروبريسة بسوعلي كل سنت نسكام كلا خير ما سنت يوقف مركز ثانكس أنا وصلت حتى وانت خير ديسة أتين كنا صدق حتى وانت خير هلاي وأنا فهمي سيمي سالنا ما بدك ديسة قاشان وصرت هو نان بالقصة وو ما سنت أي أرتا ماذا أنا وأتبع ما سنت أي مدن سيدوك المختار وما سنتاي مدن waxa weeye in waa ku arkaynay xarumaagii adigoo ku dubashaalahay ee ku soo dhawaaleen dalkaaga inkastoo markii lagu kala baxay Umar oo gaashan miyuu hadlaya ha waa soo laabanaya markaa qof oo nin maqlamay dowlad soo ku dhaha okay quick watch it والله مغلا سوما عمرو سوعان هذا مختار وحان كوير انا مرنا هي مختار ومركي لو كلا بحي لا سعانود با تكتي مركي دا جيست اي واغي ورا تي لا انت اسكفتم بي هيد ان يو هرت لبا اريم لا صدح اريم لا صدح وانا كدواجيو مر وحان ربا انان سي غود مانتا سياسه ميش اي مريسو خطبتي فرماجان وحكا يراهدو مركا او دنبايسانا ان محل لي جيريتو een xaalad dheeran aan ku soo gabagabeeyo horta si guud dalka maanta anigu waxaan oran karaa derabadan baa lagu jira laakiin meel uu soo marba tii dambaysa tan kala kaaga sii darana waxa maqli jiray anigu xaaladaha wadanku ku jiro looga hed madaxa inay iskula jiraan ba maanta ii muuqata waxaan arkaynaa ciidamadii in maanta inay meelo badan ka soo baxeen amaara بعد وين شبيلو انعاد وليبا ماشي وقدم بيسو حين لبي اي مانتا وحاوي ايه هو وليبا ان دقال كوغلي دقال كوغلي تاسونا اي تاي سياسة كاها ليسين دولد ما ان عيدا مدى ان انو ان انو مارتاي ان سياسة قلنين وحا اي موغطا حان اي اركاي نين اضايا ان ادو اقا انو موقال كيسو فيسبوك وليبا انكو اركايو دا ايا انو ciidan balay dibey biyo 200 ah iyo saanadooda iyo wuxooda intaasna gacanta aan ku hayay biiri maalin kastana waxa weeye maxaa la dhigi jirayto in dhaqaalihi iyo saanadi iyo maxaa la dhigi jiray masuuliyadi aniga iyo dhinac baan la ka mariyay markii dambana waa isaga soo tagay waxaan joogay biyo 6 bilood bi dadkii iga dambeeyay dhamaantood waa iska soo tagay markii dambana waa isku tagay bi ninka hadalkiisu soo dhigi karaya waana nin la yaqaan waa nin muxtarif ah oo hadda ciidanka ku jira ragga ahlusunnah markii hore ku jireen ah
waxaan kaloo dhageystay allah u naxariistee maxaa ka wadaa ninkii dhintay eeayadoo laga sheekeynayo yarkii taliya laba xidiglaha ahaa ee mustafe nuur suudi la yidhaahdo yarkaasi waxaa jiray intuusan dhiman isfahanwaa isagii ciidanka soo kala dhexgalay isfahanwaagaasu xilli dheer buu socday madaxweynaha waa la gaarsiiyey sidaan maqlay wasiirka gaashaandhigga waa la gaarsiiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka waa la gaarsiiyey dhammaantood waxay ku guuldaraystay inay wax ka qabtaan marka wax badan oo ka khaldan baa jira ciidankii siday u socdaan weliba aan sii raacsadee ninkan la yidhaahdo cali jeyte oo hadda muuqaalkiisa aan kor soo saaray wuxuu leeyahay 4 bilood baan hoteel joogay inaan dagaalkii galnay ahayd aan shabaab la dagaalanno halkaanaan jooga dagaalkaan diyaar u nahay inaynu goobaha maxaa la dhihi jiray qabsanno ay naga haystaan bay nahay madaxweynahan ka sugaayey bi wuxuu ku daray ciidamadii dowladdu waxay soo weerareen beledweyne waxaana lagu soo weerarayaa hubkii taangiyadii saanadii iyo waxa weeye dowladdu iska lahayd oo ay iska lahaayeen maxaa la dhihi jiray ciidanka lagu rabay in al-shabaab lagula dagaalamo reer hiiraan baa lagula dabay ogow hadda reer hiiraan meeshay al-shabaab ka joogaan waad ogtihiin reer hiiraan magaaladooda iyo gobolkooda iyagaa ka saarta ayagoo ku baaba-ay oo ku burburay oo hantidooda inta jeer oo qarax loo geystay aad ogtihiin oo haldoorkoodii laga laayay reer hiiraan oon al-shabaab ahayn oo nabadiid ahayn oo tabasho ka qaba hirshabeelle dhismaheeda oo gobolku gobol weyn weeyo hirshabeelle dhismaheeda iyo awood qaybsigeeda bes bay tabasho ka qabaan wax kale ma qabaan in inta lagu soo duulo dagaal meesha ka dhaco oo dad lagu laayo arrinta aad baan ugu xumahay tii hirshabeelle intaasan kusoo gaabinaya iyo beledweynaba waxaan rabaa inaa khudbaddii farmaajo ka hadlo 3 arrimood baan rabaa inaan arrinta u kala qaado mid waa mida uu hadalkuu sheegay iyo mr isolationka sida loogu sameynayo iyo asagu ma u leeyahay door horta asagu maanta waxaan u malaynayaa nin soomaaliya ka mudan oo hadli lahaa ma jiro waa siyaasi ee keliya ee waxa weeye maxaa la dhihi jiray ugu saameynta badan maxaa asaga loo soo qaatay horti waxaa hadlay sheekh shariif sheekh axmed horti waxaa hadlay cabdiraxmaan cabdishakuur horti waxaa hadlay ninkan la yidhaahdo khayre horti waxaa oo intuba maxaa la dhihi jiray xildhibaano iyo madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal waxaa hadlay cabdiqaydiid oo marna galmudug madaxweyne kasoo noqday hadeerna xildhibaan senadkii ku jiray in all this waxay ka hadleen tabashada ay ka qabaan dastuurkan la maroqsanayo madaxweyne hore oon la dastuurka la maroqsanayo ku hadlay dastuurkan la maroqsanayo ka hadleen intaasuna tabashada la qabaa isaga tiisa laakiin waxaa loo soo qaatay waa saameynta uu leeyahay bulshada ku dhex leeyahay maxaa ka arima haddii hadda tuuladan sida hadda maxamed baa sharaxay ma raba inaan ku laabto tuuladan macnaheedo horta annagu markaan dad waaweynnahay inaan ceeb waxaa nagu ah if what analysis inaan analysiskaas inaan naawgaranaynba hadday tani dhacdo tanaa dhacaysa waa macnihi waa qofka bishardi waxbaa la hormariya waxaas hadday dhacaan waay haddii taasu dhacdo tanaa dhacaysa haddii in deegaanka soomaaliya markay burburtay oo baaba-day ninkasta geelisiiyo arigiisiibu raacdo gobol buuna aaday laga soo bilaabay xilligii dib loo soo aasaasay dowlad soomaaliyeed dadka soomaaliyeed isugu yimaadaan ma haddii maanta hadday tiyo kala dhacdo ma inaanu meeshii kasoo jeesanayn bay kula tahay aan usoo laabto haddaadad qabiilkaba ka dhiga qabiilka haddaad ka dhigtaan usoo celisaan oo aad meesha aad rabtaan weeye aan ka dhigo ma maanta maxaa la dhihi jirayto gobollada dowladda inay heshiiskan ama constitutionkaas xoogto maamul goboleedka puntland gees buu ka taagan yahay khaatumo marka laga reebo 2 iyo 3 xildhibaan oo maxaa la dhihi jiray aan itijaahooda la garanayn miiskii wada hadalkana may fadhiyeen oo NCC-da oo waxa weeye madaxweynaha iyo maamul goboleedyadu ay fadhiyeen physicalki presentation kuma lahayn ayadu waa ka maqan tahay puntland waa ka maqan tahay gada waa ka maqan tahay axmed madoobe iyo magaaladu haysa keliyana waxay ku taagan tahay farci dilaho asaguna waxa weeye kuma qanacsana sida aan warku ku hayo marka ma waxaad diidan tihiin xataa haddaad laga dhigo faamil laga dhigo ama qabiil laga dhigo qabiilka laftirkiisu inuusan saameyn ku lahayn ayada laftirkeeda soo mid meesha taalamaa
معان كلا ربا انا كسو قابيو ان وا خيلدبان وا مدحوينه هره وا مسؤول قرن وا مسؤول قرن كسومري وحا او اوغيهي ان بدن او انكو اينان اوغين بو اوغيهي marka waxaan rabaa walaalahay waxana inaan isla qaada dhigno oo isla qaabayno ee anigu iyo dad badan oo dhan hadaynu maanta weak dawladda daciifada dawladda ka jirta iyo yani meelaha dawladda ay ku tabardaranta hadaynu isla maareynayno leenahay isla qaabaynayno waxaasna waa sax waxaasna waa khald waa meesha laakiin waxa dhiba waxaasoo dhan intay gees la iska soo dhigo aan sheegayo in la maxaa dhigi jiray een waxaan jirin la doodhooba taasa ceeba in la sadistiro laakiin dad waaweyn bayna halka kiliyon ku adkeynay waxa weey dad waaweyn baynu nahay waxa khaldan aan saga garawno wixii saxsan aan isku raacno ma sintii way way wa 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 su'aalaha ku diin ka jiraan naaji ma rabayna siyo somal activist inuu soo dhibeerana waa soo dhawaynaya iyo muxtariye waan tan bisoo gali karaan naaji soo dhawo ciidamadan magadood bay u baxeen maxaalad military baa loo saaray maxaa jira manibankii baa deegaanka soo ku baareeyay arrintan farmaajo sheegay oo ah tuulooyinka kale kala aadayaa madaxweynayaal hore ayaa kelmado ka khatarsan oo maxkamada la isku geyn karay haddii rule of law iyo dowladnimo iyo wax la raacayo yidhi maxaa tuka cambaarle ka dhigay oo kelmadan aada loogu duulinayaa weliba kooxahan dowladda hadda taageera waa aduu ka mid tahay aada ugu duulinayaan meeshii buu dumiyey wuu inagu kala diray waa wareey bal soo dhow ha asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu kulligeen waa idin salaamay muxtaarna waa salaamay oo dalka ku bashaalaya caawa nagana sii badan muxtaar waa iyo somali activits iyo dhammaanta walaalaha kor saaran dhammaantiin waa salaamay hal su-aal oo waxaan rabaa inaan ka hormarsado xasan cayn tahdaayna weydiiyo ahaa niman yahow dowladda taageertaan maxaad dowladda ku aragteen anagu rafaad iyo baabaaba aragnaay su-aashaas aan jeclaan lahaa inaan ku hormaro kabacdin cumaro su-aalahaaga usoo laabto xasan caynaashimi aha okay sorry oday caynaashi okay xasan oday xasanhoos buu fadhiyaa maya anigaan rabo inaan ka jawaabo ere su-aashaas horaan rabo inaan ku hormarabo kabacdina aan ka dha okay su-aashaas aan raba inaan ku hormaro nimankiinan dowladda taageera maxaa ku aragteen niw anaga dowladda waxa ku aragnay inay shalay maanta ka qurux badan tahay shalay meesha aan joognay soomaaliya inay maanta ka qurux badan tahay ha noqoto amni ha noqoto barwaaqo dalka ha noqoto isku soo dhawaasho dalka ha noqoto wadajir dalka ha noqoto maamul wanaag inay dowladdu ha noqotee intaba inay maanta shalay ka qurux badan tahay haddaan tusaale yar ku siiyo madaxweyne xasan sheekh shalay markii xilalka lagu wareejinayay xafiiska prime ministerka iyo madaxweynahan isla shaqeyneen oo filada waday ku wada yaallo shantii maamul goboleed oo dalka ka dhisnayd saddex oo gacan ku samays lagu sameeyey oo madaxweynuhu asaga xilligaa uu samaystay oo unbaa la shaqeynaysa maahane labadii xorta ahayd oo asaga uusan waxba saameyn ku lahayn sida puntland iyo jubbaland labadaa lama shaqeyneen maanta waxaa haynaa madaxweyne maamul goboleedyo horey u jiray oousan asaga samaysan saaxiibadiis keensan ninna uusan ninna ku bedelin wada shaqeyn ka dhexayso oo ugu yaraan shantii meeshii laba ka maqneyd maanta puntland a maqano dadka soomaaliyeeda u garaabi karo waxay puntland ku maqan tahay qof kastoo soomaaliya hadda haddii gartaa loo dhigto dowladda federaalka ee puntland yaa gardaran inay puntland iyo sayid cabdullahi deni ay dowladdii ka gardaran oo saciid gardaran yahay qof kastoo soomaaliya qiri karo oo ugu yaraan dee dalka inuu wada joogo oo wada jir ee wada shaqeyn maanta dalkeenna ka muuqato waxaa dalkeenni maanta shalay aysan ka jirin degmooyinkan aad adiga caawa tirinayso dowladda in lagala wareegay ay maqashay waxaa laga yaabaa qaarkeen inaan weligeen maqlinba weligeen inaanan maqal weligeen anagoona maqal keliya dowladda ayadaa tagtay oo nabartay 15 sano oo shabaab dalka joogay tuulooyinkan ama magaalooyinkan hadda maanta caawa la leeyahay awal shabaabaa gacanta ku haystay dowlad haba yaraatee tantii ama ka horreysay tan ka horreysay ee deegaanadaas iyo dadkaas inay dowladnimo gaarsiiso isku taxallujisa ma joogne waxaan joognaa maanta inaan ka hadlayno meeshaan shalay daljirka dahsoon iyo maxaa layiraa ii sheeg beerta calimahdi ee basro iyo aan ka hadli jirin ceelasha biyaha canshuurta lagu qaato waxaan ka hadlaynaa maanta in ciidamadii dowladdu ay kasoo baxeen
محلي رادا إيشي ميل شنب خل لح بغلو كيلومتر مقالة مغدشي وجرتو أو يقولي بسينا وضع قبل حين ساعة دا نجوغنا حتى ما أنتو كالحين لبي ساعة كده قالي راك دعي إذا بدبع وسليد وقبل حين reinforcement تيه هلين لو ساعة الشباب مجوغن لو ساعة كبعد الدولود لدي بولو وريكتي كوا بعد وين مع ما رأي واحد أنا وواحد سيدا سوكالتو الدولود لو وريكرتو مركا ما شالي أي ما أنتو دل كينا كفو الحنية ما سما أنتو شالي كقرح بذنية إيه نقصوا عشان قفكي أنا كنت عديف إهين وكجوابي كرايو إنه ما أنت قرع بدن تا هل كاجهرو تن أريمها أنا أيضا ده قال كواي جهر الصومالي from July I think August last year جول أمريكي لجاري دولت الصومالي أما جولاي دمات كده أي راهذي دولت الصومالي وحلو حقيقي إن عن قبتين تدين تلقعفين دونه صومالي واي جهر توحي كتير سنين أو دولت ديه ده بجت كده وحيدة ميزانية كب أنا سينجر باش عالمك حدا ده يستوزير كور وزير كمالية ده from I think August وحي كده بيه صومالي وز ميسن هيلين كب مهلين ميزانية دولت الوكا باش عليه ده إن وحيدة كبعس waa goor markaa waxay sameen jirtay dawladdu markay dagaalka gashay maadaama miisaaniyadu ay ka bixilaysay waxay haysatay dhaqaalihii ay canshuur ahaan dalka kaga aruursatay taasana dagaalka lagu sii waday oo ma taqaana dagaalku intaas oo magaalay intaas oo tuulo in lagu xoreeyo sababtu ahayd hadaa u fiirso from November dagaalka dawladdu ma gelin hal dhinac uu baad ka dhaqaaqi kartay oo dhankan mudug ah oo baa dheen dadka mudug joogo especially meesha gaalkacay doctor tri anigu waa dhaqaaqi karnaa ciidamo ka biir hadaa in loo anaga isku filan oo xogaa jikr waana mid ila amaari deegaanada hadda laakiin meelahi kala dagaalku uu istaagay sababtu uu istaagana waxa ay dawladdu in dadkii kabta dawladdu bixin jiray lagu yiri maadaama deynta la idin ka cafinayo Soomaaliya waxay ka xaq u yeelan doonta wax la yiraahdo inay dhaqaale ayadu heshato ama deyn raasato ama wax raasato laakiin annaga maadaama deynta la idin ka cafinayo kab badan oo ay idin siinayna ma jirto kabti la joojiyay markaa waxay saaciday waxay sababtay dawladda Soomaaliya inay ayadu dhaqaale ahaan isku filaato oo canshuurti gudhihii ka soo aruureysa ma dagaal bay ku gashaa ma dagaalkay ku sii wadaa mise shaqaalihii iyo mushaaraadka iyo wixii dawladda running costiga dawladda la bixiya waxay door bida markaa inta laga helay hadda I think April shir aad dhici doono madaxweynaha Sheekh wuxuu u safri doonaa New York oo shir oo dhaqaale Soomaaliya I think to waxa la expect green kara lacag $2 billion ah in dawladdu dib loo soo siiyo oo dhaqaale loo furo oo deyn ah laakiin deyn oo aan credit saarnayn oo aan ahayn deyn laakiin kab dawladda loo bixinayo oo muddo 10 sano ama muddo xilli loo qabanayo dawladda Soomaaliya laga rabo inay si miisaaniyadeedu ku darto oo tartiib tartiib ay u celiso inta koorays marka dawladda dhaqaale la'aan jirtay financial ka cariiri ka aha dawladdu saaxiibey raadinaysa waxa ay raadinaysa midda safarka madaxweynaha wareede safarka madaxweynaha guulo dalkeena la taaban karo wad arimaha dibadda ma ka keenay deen cafin ha noqoto ma taqaan cun qabteen hub laga qaaday ha noqoto maanta wasaaradeena arimaha dibadda ama dawladdayada madaxweynaha safarada wadamadu uu tagay dhamaan let's record it maxaan ka faa'iiday masar ka soo bilaaw maanta dalkeena shalay madaxweynaha farmaajo markuu shalay wareejinay wuxuu yiri shan kun oo ciidana eritrea nooga maqan cilintooda in ciidamada eritrea lagu soo celiyo waxa ogeeday raxmad in lagu haystay in raxmad lagu haystay dhaqaale loo hin loo lagu celiyo dawladda eritrea la qaali loo balan qaaday xitaa dawladdu ay sabixin karin ay noqotay in dawladda kale la weydiisto diyaaradii lagu soo daadburin lahaa maantadan in within hal sano iyo bar dawladdu maanta joogto inay tababartay oo ay shaqo gelisay ciidamo ka badan 15 kun oo Soomaali ah oo aad maanta min kasoo bilaaw min xiil nabiida aan ka hadlayno hadda min xiil nabiida aan ka hadlayno ilaa iyo jubada hoose ilaa iyo mataqaana gobolka Bay ilaa iyo shabeelada hoose intaaba ciidamada dawladdu ay howlgalo ka wadaan habeen iyo maalin I think aag la socotaano shabeel la soo qabtay Naajiyo waa ku dheeratay bal ku soo koox waxa koobta waa ku soo koobay soo baxay gadood miya laga soo saaray may ciidanka technical waxyaabo yar oo technical hoos aan jirto aanu xogta ciidanka ma hayday waxa kaaga shaqaa beed midan farmaajo aan u maado markaa Cumar oo raali noqon midan farmaajo okay quickly waxa tir Cumar dad dunuub ka weey hada Sheikh Sharif oo kala tusaale u soo qaadatay markuu laa tumo wallahi wareeda Sheikh Sharif naftiisa attack lagu aha madaxweyne farmaajo asaa dadka weeraray madaxweynayaasha qaranku weeraray dadkii sharafta lahaa weeraray maanta madaxweynaha farmaajo ma asaa attack lagu yahay
وحلبان بارلمانك محادي ذي أنتم بارلمانك تقولين دولد وحي كفيري شرعية دوحة أسرع لياب كديجا وحويان قف أنا أسرع شرعية إلى لينين أسرع شنتي سنو جو قدل كان سدو دور كيشة قدونك بارلمانك لا بد بارلمان شرك حتى يسقي خيب قل كريم أما أنتم حكولي شرعية إلى لينو ما أنت أوكي وحلبان دولد فدرالك وحي سمين سا كمبين وحي كودا دولد حلبان هذا بحدي ذا كمبين لقودا محادي ذي كمبين كده حوضو رأي يسو ماشي خديبتو قضب كودي دين يهي كده كم بينجريو صاحب ذي صوته إلى سيدا نشك توانيك أو شعب يده بدر حديدا إن برلمان كي إلى سياسة بالغش قيناية لكن كلمة دا رنتي وحوي على بيل سنة كلمة دا نينك استطول ذي سالو لا لعبنا هي و 1991 حلو لعبته لكن ده نسيب درف فرماجي طولنا ما طبعا نوها بديب أقول لعبته I think طول ذي سوا بوفلي ويعني إنه نيو كل لعبته ربع وما سنت هاي وما هتسنت هاي و كوهرنا وين وليبا جيل بالقصة قرن 91 ونولي ومارت المركزة وهدي تعلم التهاي مكاناتي ومال في عم بعدكتي إنك سأسؤال بدن كعرفتي تيشي شريف نين مرحوينا ماشي مشرحنا شلين مرحوينا كأها لوا بحنا يا ثم والله ولي مارك برأي مستني مرحوينا ناكر الله أكوسون نقول ما يشرح شريف لما ويرري نو نو هذا ما أكوسون قاله إج برايم مينستر iyo madaxweyne markasta is haystaan ila arta doorashada dhamaan jirtay taasna waa wax dhaqan bay noqotay Soomaaliya Cabdi Qasim baa saddex prime minister ka talaabsaday Xasan Sheekh saddex buu ka talaabsaday and history 33 prime minister ka ugu taariikhda dheerana wuxuu ahaa Xasan Cali Khayre saddex sano wama asuntahay waxaan siinayaa ninkii la yiraahdo Shakur oo soo dhawow intii waa siinayaa gabdhaha marba isku xijinaya شكور مره ويني ناتشي يوكو حيكي رقن هاد هاليا شكور بلسودة ومقلي سي شرح أفكا سوماليا داد بدان ويكوار يرين كلمة دا أتولا لغن قنايا وكال أمير مقدر وين أن عمر مكان اللي دا سوماليا كل قوار يرين ماي داد كنا مكو حتى قار كسو تشي دا برعي الله سعان تكور يرين عمرو فرماجان نغا كاهل نوري قلم دي سوالنا نغا كاف نغا نمرك لغد فرماجان نغا مبسيري لغد فرماجان نغا فسير هدوني ريو قوي اهلا نغا فسير ما اذن كلام اله سوكي يمير هلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلا مخلية من رجينية أنا رقية دمر انتين هل كان فرداء وينه قامني عن مختاري أمر ومد السلامة رمضان كريب إن أدار إيه أحبا يري عبادي سن عندي كو هاي دانيبو ويقو علين عياري وروح أصلا رمضان تاي سياسة دبال كلايره لكن حدنا وحان أركي حوغين كل بليغ سو كلفية سياسة دي لأن إيه خطبات دي فرماتو حانو مليني ما مقالة دي مقتشاهد لغا ما سيحان صدحية 8 دقيقة وكلية توحالي إن ننقو يرسو حدا رونحان تي وط أركي سو ديغان كستا أو سوماليات أو سوماليكا كوبان دي قودهان iyashan ti Soomaaliyeed bin in magaranaysa taageer yar uu leeyahay laga soo dhaweeyay oo u yahay qof magaranaysa laam salaala had kelmadiisa la dhageysanayo in taasina waa taasamaynta keenaysa ee dad badan in hadalkiisa inay rogaan ku kalifaysa arinta ah aan u soo laabto hadaba khutbada intii